qaabka la isku xidhiidhiyo saacadahaas smartwatchka ah iyo mobilka sida saacadahaas i60, i20, iyo ultra8, ultra9, yad iyo saacadaha smartwatch la midka ah. Waana wax ka bilaabaynaa waxaan usoo degaynaa applicationka lagu talagalay in lagu kontrolo lagu maamulo saacada, in marka hore in callskii aad u furato, sidoo kale aad u furato in profilka sawirka aad saaran karto, fariimihii social media walba noqoto, dhammaan applicationka ayaad uga furanaysaa. Hadday noqoto profilkana tiimka ku saaran aad ka bedeli kartaa. Horta applicationku wuxuu soo badgaraynayaa labadaba Android mobile, Samsung mobile la midka ah, iyo sidoo kale iPhone oo labadaba soo badgaraynayaa. Haddii Samsung haysato waxaad la soo kala soo duugan doontaa Play Store-ka, sidoo kale haddaad haysato iPhone waxaad kala soo duugan doontaa App Store-ka. Hadda Samsung wanaagsanaa ku tijaabin insha Allah. Waxaan ku qorinaa magaca shaqada loo yaqaano Hawaj. Hawaj Plus waa kan ugu sareeya. Marka kaasaan la soo duugina haddii aad iibsanayso saacad smartwatch aan mid walba waxaa kuula socda warqada ay kuga qoran yihiin informationka qaabka loo isticmaalo waxaas oo dhan, iyo sidoo kale applicationka lagu kontrol iyo lagu maamulayo saacada smartwatchka aad isku xirinayso mobilkaaga iyo saacada. Marka mar walba markaa warqadaada hoos ugu nana soo deg applicationka kugu qoran meesha. Hadda unoo soo degay applicationkeeni oo unoo install garanaya sida waa sam saaxiibyaal, waxay noo soo degay applicationkeeni. Waa applicationka nooca web waxa leedahay abow agri sidoo kale waa musin is app baa leedahay. Intaa markaan dhamayno waxaan tegaynaa saacadeenii smart watch ahayd. Si aan ugu xirino waxaan tegaynaa saacadeenii smart watch ahayd, waxaan furanaynaa bluetoothka, waxaan bluetooth call ugu leeyahay. Intaa markaan tagno markaan soo furno saacadda bluetoothkeeda waxaan tegaynaa mobilka bluetoothkiisa, haddana waxaan kasoo furaynaa halkaas ayaan saacadda kaga soo xirinaa. Saacadda magaceedii marka hadduu bluetooth ku furan yahay hoostu kaaga soo baxaya, halkaasuu kaaga kugu soo darsamaya. Marka ultra8 baa ladhaa saacaddan. Hadda aan ku xiriirinayo yar aan ku xiriiriyo hadda waa connect gareeyay, hadda waa inagu xusan tahay. Markaan tegaynaa meelo xigta applicationkii baan tegaynaa. Markaan applicationkii hoomta markay taagan tahay waxaad kasii dooranaysaa hadda loo yaqaano device, waxaad kasii dooranaysaa go bind hadda waa leedahay. Halkan hadduu bluetoothka saacadda ku furan yahay halkan buu kuusoo gelayaa saacadda way kuusoo qabanaysaa. Hadda way soo qabatay ultra8 markaa uu connect garanaya. Afartaasta markuu dhammeeyo si toosa kugu xiran yahay, hadda waxaa nagu wax xirsamay dhammaantood. Marka hawlaha kala soo xidhno waxaan eegnaa oo na hubinaynaa in nagu xirsan tahay saacaddii telefoonkeena. Markaa waxay ku taalla fine ayaa taabanaysaa saacaddaadu si toosa ayay u garanaysaa oo u soo qabanaya. Markaad ogaatayna kugu xirsan tahay aad hubiso hadaysaa message push aan ku taallo dhammaan halkan oo dhan waad ka saaraysaa oo umbar dhahaysaa. Ugu horreeya iyo SMS reminderki uu fariimihii caadiga ahaa sidaad ka taliso dhammaan fariimaha caadiga oo dhan iyo dhammaan social media fariimihiisii koolkiisii marka uu waltraado way kusoo wada gelayaan, halkaas ayay kugu wada xirisan yihiin. Taas waa halkaa waxaan tegaynaa dial setting meesha ku yaallo. Waxaan kasii dooranaynaa custom dial, kaas wuxuu kaga duwaya kuwa kale continuumkan kale waxa kama bedeli kartid, laakiin custom dialkaasi adaa controlaya oo sawirkii bedeli kara iyo sidoo kale saacadda ku saaran profilka. Xaggaas selective baad dhahaysaa sawirka, xaggaa waxaad kasoo dooranaysaa sawirkii aad doonaysa inaad saarato profilka. Bacdi waxaad dhahaysaa install. Wax yar kabacdi si toosa wuxuu usoo upload garanayaa oo saacadda lagu soo upload garanayaa sawirkii aad dooratay. Wax yar kabacdina toos buu kugu soo gelayaa profilka. Inta saacaddu dib isu soo shido ama restart isku dirto, saacaddu dib bay isku soo shidaysaa kabacdi sawirkaagii. Marka intaa dhamayso saacadda restart bay isku diraysaa.
هذا هو نصو صارمي أسلاك نساعديني هكا سايني مغطى صور كيو حنصو صارمي ساعديني إما كلاك بالعبسي توصي وحرق وندون تا وحرق جيني يأينا فانتي مغالك نانكو وصوكو